ardayda wax ka barata xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen macalimiinta waxbaraha iyo fasalada ay wax ku bartaan oo aad u yar. Warbixin amuurtaasi la xiriirtaa waxaa xeryaha qaxootiga ee dhadhaab uga soo diray TV-ga Africa Cable wariye Xasan Kaafi. Xerada qaxootiga dhagaxle waxay ka mid tahay saddexda xero ugu weyn oo ku yaalla xeryaha qaxootiga dhadhaab. Xerada qaxootiga dhagaxle waxaa wax ka barta kumanaan arday isugu jiraan wiilal iyo gabdho oo sanad walba fursad u helo inay wax ka bartaan. Ardayda ku soo biirta sanadkan dugsiga sare ayaa cabasho ka muujinayaan fasalladii oo aad u yareeyo macalimiinta iyo aad u yar. Waa kuwan qaar ka mid ah telefishinka Afrika u warbixiyeen, waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan: iskuulka sare ee hadda fonfoga mise candidate-ka xaqiiqdii waxaa iskuulka waxaa ka jirtaa macalimiin yari, taasoo sababtay kadib markii ay nagu soo biireen ardaydii form 1-ka ee sanadka 2016 u fadhiistay imtixaankii u dambeeyey ee qaranka ee waddanka Kenya. Taasi xaqiiqdii waxay sababtay arrimo badan, taasoo ay ka mid yihiin kursi la'aan. Waxaad arkaysaa kursi loo fadhiyo ilaa 6 ilaa 5 oo ardayda cariiri ayay isku hayaan, xataa ma qoran karaan casharka. Tan kale macalimiinta aad bay nagu yaryihiin. Waxaad arkaysaa galaasyadii ciyaalka 99 ilaa 100 ay u fadhiyaan, taasoo qasabtay macalin la'aan daraadeeda. Iskuulka waxaa kaloo ka jirta buwaag la'aan, maxaa yeelay ciyaalka waxay u baahan yihiin takiska mise buwaagta akhriska, taasoo ciyaalka aysan gadi karin. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka UNHCR-ta iyo kuwa kalkaaliya inay na caawiyaan, kuraas nagu caawiyaan, galaasyo kale ay noo dhisaan iyo buwaagta xaggooda ee naga caawiyaan. Magacaygu waa Nimcad Kariim Maxamed oo dhigata iskuulka sare Dhagaxle Secondary School. Waxaa ka jirta galaas yari, macalin la'aan iyo ardaydo isku badan. Waxaa xal lagu heli karaa in la helo macalimiin ku filan hay-adaha gargaarkan ay keenaan. Waxaan ka codsanaa hay-adaha gargaarka inay keenaan macalimiin, galaasyo arday usoo kordhin karaan, usoo kordhiyaan iyo kuraas ay ilmaha ku fariistaan. Tayada waxbarashada wallahi aad ayay u xuntay marka sanadihii hore loo fiiriyo. Waxaa sababtay macalin la'aan ka jirta xeryaha qaxootiga. Waxaan codsanayaa haddaan ahay arday ka mid ah Dhagaxle Secondary School inaan hay-adaha gargaarka ay nasiiyaan hadday noo heli karaan macalimiin iyo materials wax lagu barto. Aad umahadsantahay. Waad Cabdi oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhagaxle, xerada qaxootiga ee Dhagaxle. Waxaan dhigtaa dugsiga sare ee DSS ee Dhagaxle. Waxaa jirto dhibaatooyin fara badan oo na haysato xaqa caqliga iyo xaqa dabiiciga ahba. Inkastoo ay nagu yaryihiin macalimiinta, ardayda sanadba sanad kasii dambeysana ay soo kordhiyaan, waxaa loo baahan lahaa macalimiin, waayo macalimiintii aad noogu sii yaraanaya sanadba sanad ka bacdiba. Haddii aan nahay qaxooti, waxaa nagu yaraa hadda sanadadan nagu dambeysay, waayo sanadihii hore waxbarasho fiican waa la heli jiray, laakiinse sanadadan waxyaalihii badnaa way nagu yaraadeen, waayo waxaa jirto buugaag la'aan, kursi la'aan, fasalladii oo nagu yar, iyo ardaydii oo soo fara badanayso sanadba sanadka ku xigo soo fara badanayaan. Marka hay-adaha waxaan ugu baaqi lahayn inayna siiyaan macalimiin 3 cunug. Kursi ma jirayso meesha kursiga looga baahnaa inuu ka fadhiistaan, ay ku fadhiistaan 2 cunug, waxaa isugu fadhiisanaysaa 4 cunug. Tayada waxbarashada waayo way isdhimaysaa, waayo waxaa la fiirinayaa galaaska intaas ku jirto, waayo galaaskii waxaa ku jirayso ugu dhawaad 80 ilaa 90. Marka waxaa keenayso dhibaatooyin fara badan, waxaa ka dhici karta xitaa cudurro inay ka dhashaan, waayo intaasoo qof oo baa kursiga ku wada fadhiisan karaan. Farqi waxaa u dhexeeya saayida, waayo xasaasiyadda waxbarashada markii hore ee lahayd iyo tan hadda ee leedahay iskumid ma aha. Waxbarashadii hore waxay ahayd waxbarasho tayo leh, waayo haddana dadkii baa soo farabatay. Sida hadda aan dareemayno, waxbarashadii aad baa loogu jecel yahay, dhallinyarada qaxootiga joogtana aad bay waxbarashada loo daneeyaa. Marka waxaan jeclaan lahayn haddii loo helayo hay-adaha inoo helayaan galaasi kale oo fara badan, dareenkeena waa uu sii kacaya haddii galaasi loo badiyo. Waxaana jeclaan lahayn in macalimiinta, buugaagta iyo wax walba in loo badiyo. Kastaba ha noqotee, maahan markii ugu horreysay fursad u helaan inay wax ka bartaan dugsiga sare ee sanad walba kusoo biiran ardayda. Waa Xasan Cumar Xasan Kaafi, Africa Cable TV, xeryaha qaxootiga dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi.